Askariska booliska gobolka Nugaal ayaa digniin u diray mas'uuliyiinta dawladda ee caadeystay wadashada gaadiidka kale Beersoolka iyo waliba dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Garoowe. Warbixina muurtaasi ku saabsan caasimadda dhulka udugga waxaa nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona. iyadoo dhawaan madaxda sare ee Puntland ay soo saareen amar lagu joojinayo isticmaalka Beersoolka ama bacda madow ee lagu dhajiyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta waxaa ka hadlay wadayaasha gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Garoowe. Wadayaashan ayaa si midaysan u soo dhaweeyey amarka ka soo baxay dowladda isla markaana xusay inuu yahay mid dan u ah amniga caasimadda. sharcigan oo dhaqangelintiisa lagu amray saraakiisha kala duwan ee dowladda ayaa gaadiileedu waxa ay tilmaameen in xilligan ay habboon tahay in amarka dowladda laga bilaabo gaadiidka kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda oo ay xuseen in qaar ka mid ah ay caadeysteen isticmaalka Beersoolka ama bacda madow. magacayga waa Farxaan Maxamed Nuur, aan geel gudoomiye kuxigeenka dowladda dhalinyarada Puntland. runtii haddii aan ra'yigayga ka hadlo, dowladdu amarka ay soo saartay fiiqitaanka Beersoolka, ma garanaysaa bacaha madow, aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada. amarkaas markii uu soo baxayna dadkii ugu horreeyey oo fiiqay baan ka mid ahayn, maadaama aan gaarigan ugu shaqeyno ummadda. mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa marka waxyaabaha amniga khalkhal gelinaya oo runtii magaranaysaa ay u tahay tilmaam dowladda hadda jirta. annagana waxaan nahay, maadaama aan dhalinyarada mas-uuliyiinteedii nahay, waxaan diyaar u nahay har iyo habeen ba inaanu magaranaysaa ciddii aanu aragnona ka wacyigelino. horta wixii maslaxad u ah ummadda oo loo qabanayo, waxaa la rabaa mar walba ku dayashadeeda in dadka markaas serviceka ama shaqada wada iyaga lagaga daydo. sida hadda madaxweynuhu kale iyo wasiirada iyo taliyayaasha ciidanka, waxaa loo baahan yahay intaan dadka la dhibin shacabka ah tusaale lagu dayan karo iyaga inay la yimaadaan. waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuusan baabuur Beersoolka wadan, waxaa la rabaa inaan wasiirku wadan, waxaa la rabaa taliyaha ciidanka inuusan wadin, waxaa la rabaa tallaabo kasta oo sharci ah oo la qaadayo inay la yimaadaan tallaabo kudayasho mudan oo shuruucda waddanka waafaqsan. wax kasta oo aan ummadda wax u dhimayn haddii iyaga lagu arko, dadkuna wixii wax u dhimaya way iska ilaalinayaan. marka annaga ka gaadiidley ahaan ama waxgarad ahaan waa soo dhaweynaa wixii ummadda wax dan u ah. runtii bacda madow ama Beersoolku waa soo dhaweynaya in laga diiro dadka aan sida gabashada lahayn ugu xirtay gawaarida ama isku qarinaya. runtii waxaan u arkaa Beersoolku ama bacda madow inay tahay wax bulshada caqabad ku ah oo dhibaato maaha wax waxtar u keenayn, sababtoo ah qof walba haddii uu ku xirto waxaa imanaya in amnigii mataqaanaa uu faraha ka baxo oo qof walba iskaga soo xirto oo ku gabado qofkii dhibaato waday iyo kii borobolada wuurayayba uu halkaas ku soo qarsado bacda madow wixii uu ku talagalay inuu bulshada dhib ugu geysto. runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in haddaana bulshada rayidka in gawaarida ay ku xiran yihiin bacaha madow laga fiiqo oo laga ballaaran lagu qaado. taliyaha qaybta gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaan oo ka jawaabaya hadalka shacabka ee ku aadan isticmaalka Beersoolka ee mas-uuliyiinta dowladda ayaa si cad u sheegay in dhammaan dadweynuhu u siman yihiin sharcigan ka soo baxay dowladda, shacabkana looga baahan yahay inay soo gudbiyaan cidda ay ku arkeen iyagoo wadata gaadiid leh bacda madow. ciddan sidaa u ogsoontahay way soo noqnoqonaysay oo Beersoolka laga hadlayay, Beersoolkaasna uu soo noqnoqonayay waxyaaluhu la soo noqnoqonayay iyo wax soo celcelay markaan daraasaad ku samaynay waxyaala macnay mas-uuliyiinta dowladda dhexdeedaba ahayd haddiyo goor iyagoo ama awuurta u hogaansamayn. hadda waxaa la go-aansaday daraasada kama dambaysta soo baxday mas-uuliyiinta dowladda inay iska bilowdo ay u hogaansanto dadka shaqaalaha markaa ay ku xigsadaan oo cidooda boliisku ay waajibaadkooda ka qabsadaan. waana ku guuleysanay wax Beersoolka hadda magaalada marayaan male xeerarayaha guud kuxigeenkiisa maxaad xareen tifiyada waa ka daawateen habeen horeyto maxkamadda dhexdeeda aniga isagoo gacantayda ku fiiqayna ninka macnihii waa ragga kiisaska ugu badan gala Puntland. amar baa laga bixiyey, amar baa laga bixiyey, amar baa laga bixiyey, waxa soo celceliyey baa ku yiri mas-uuliyiintii dowladda ba amarka soo ah ugu hogaansamayn. hadda dhammaan dowladdii oo dhan waa la wada hogaansamay. dowladda aan ku leeyahay dowladda waxaa ka aakiba hay-adaha garsoorka, hay-adaha nabadgelyada, hay-adaha nabadgelyada waa qofka dambiilaha qabta, garsoorku waa kan loo geeyo. dowladda labadaasaa eedaysanayaalka ah
ugu dambe badan. سعد صونا صومالي جنرال قروي.